ogunay lahay illa boqolal guya wajir gubay ahay bayga ugu cansanay taariikh ogunay lahay gurti talisay lahay Yesi halka may lahay Geliyo ari bay lahay Gabdo quruxay lahay Ili agaray lahay Gurti talisay lahay Yesi halka may lahay Geliyo ari bay lahay Gabdo quruxay lahay Ili agaray lahay gabadha ii wiilka iskuursana allaha noo barakee aniisa iyo daawuud maanta farxad ay noo tahay insha allah inaan inkala soo qayb galno arooskaas ii farxadaas rewajer ii remasalani xariir weyn baa ka dhexay sooma haye meeshaan gubiga agtiisaan soo degi doonaa insha allahu tacaala saasaan ku ilaalin doonaa marka hore walaalaan ahayn isku xisbiyaan nahay khayr allah isiiyo gabadha ii wiilkana kuwii isku barbaaro caafimaad iyo ubad khayr qaba hela hela allah ka dhigo waa mahadsantiin si sharafta leh oo inoola soo dhaweey walaashaan safiya adeerkan yuusuf iyo odayaasha dhan waanu mahadcelinaynaa khayr allah isiiyo aada u mahadsantiin shukran